waxay ahaa muskan anagii baan noo aamusteen waxa geysanno baasho war ka bilowna baasho waa dhacaysa gaawo dhiban gubnay meelo saldhigyan qabsanay nimanka waa naafin buruc maxaa sugeysaan marka reer bucooy fariintana laga gaarsiiyo fariintu waa qaanay iga gaarsiiyo reer bucooy waxa sugeysaan anuma garanay war ku kor soo qaad reer ceeri gaaboy idinkuna nimanka hartay la degan waxa weeye ee muuse magaras ay heegadu ay dee rabto inay isku keen dirto ka fogaada waxaanu laydka rabaa inaad jid gooyo samaysaan ee gawaadhidaas maanta idin soo dhaaftay mar dambe yaan idin soo dhaafin wax nabad lelaadeen ma jirto nabad iyo waxaad sheegaysa garmayn anugu marka waxa weeye waxa weeye waxaa bilaabmaya heegadu qorshaha ay bilaabaysa waxa weeye inay iminka waxay rabaan qorshaha ugu weynay rabaan baan idiin sheegayay iminka magaalada Hargeysa caawa dhowr qof baa lagu afduubtay waxaa la rabaa in qof walba oo looga shakisan yahay inuu ciidanka ku biirayo ama sarkaal ahaa ama taliye ahaa oo la isleeyahay ninkan ciidanka ku biiraya in la afduubanayo markaas saraakiisha waxaan leeyahay beesha ka soo jeeda war kolleyba waa lagu afduubanaya meel baa lagu geysanayahay inta meelaha aad ku dhiman lahayd kaalayo halganka ku dhimo afduub baa bilaabmay weliba nimankii saraakiisha ahaa ee laga shakisanayo dhan waa la afduubanayaa qaar waa la dilayaa waayo muuse qof walba oo reerkaas uu dilaba waxa weeye waa qof magaraasaa cadow iska dilay buu arkaa qof walba oo reerka u dilaba cadow kusoo socdo dilaayo oo sii dilay buu rabaa marka waxaad ii sheegayaa afduubkaasaa ka bilaabmay ceer gaabo waa ka jira burcana waa ka bilaabmayaa saraakiisha marka waxaan leeyahay intaan lagu afduuban oo abaarse lagu geysan iyo gabiili adigu qorigaaga qaado baxo jabada u tag haddii aanad meesha gaari karayna aaggaaga samayso dhufayskaaga noqdo hawshaadana diyaarso oo nimankan weerar waa in lagu sameeyaa arrintanna waxaa laga rabaa inay lixda gobolba ka bilaabato Sool way ka bilaabatay oo waa dad dimuqraasi la saacad ku socota Hargeysana gacan libaax mar haddii gacan libaax ka bilaabatay gacan libaax iyo Hargeysa aad bay isku dhow yihiin waa in laga bilaabaa Berbera meelaha miimka inoo ah Berbera ayaa ka mid ah oo dekedda dimuqraasi ay meesha la isku dagaalayo dagaalka ugu badan oo dhaxmaraya waxa weeye waa Berbera waa first strategic point dekedda cidda maamulkeeda qabata ayuba mar walba guuleysanaysa halka hadda hubkii baa laga soo dejinayaa wixii dhamaa laga soo dejinayaa cuntadii baa laga soo dejinayaa saadkii baa laga soo dejinayaa marka dekedu waa nio muhiim waxa weeye waa strategic point aad u weyn dekedu waa lagu raqansadaa Hargeysa oo iyaduna muhiim ah madaarada iyo dhamaan meelaha ganacsiga dhan iyo meelaha kale marka waxaan idin sheegayaa dadkan halkan fariinta ugu diray waxaan leeyahay kor isu qaada waroy kor isu qaada waaya qodobka kale xogta aan la wadaagay waxa kamid ah xogtu caawa waa badan tahay waxa weeye waxa kamid ah kacdoonka shacabka oo sheegay inay dhamaan ay kacaan reerka lagaga yimid goocade ayaa waxay ku noqonaya goocade markii hore waxa joogay reer dhowr reer baa joogay meesha goocade muuse waxa uu go'aansaday inuu magaran saayay goocha cadde uu farinta inuu faranta banayo rabaa oo isagu ciidankiisa iyo waxa reerkiisa ah waxa reerkiisa inuu Hargeysa iyo halka geeyo rabaa uu ku difaaco Hargeysa waayo muuse isaga fadhuuma yaalay imika fadhuuma yaalo oo difaac baa meelo farama badan baa ku furmay marka wuxuu rabaa sidoo faramahaas ugu guuleysto ama iskaga difaaco ayuu wuxuu rabaa inuu Berbera magaran saayay ciidan geeyo si dekedda u ilaaliyaan wuxuu rabaa Hargeysana ciidanka joogay aad bay u yaryihiin inuu ku aanu xoojiyo Hargeysa joogana uu rabaa waa sababaha uu ciidankiisa ugala baxay meesha hal reer baa looga tagay waa reerka Barjocdo iyo dhowr reerihii kale oo aan badnayn reeraha kale ma kuwa badna laakiin reerka iyagu full majority u jooga meesha waa reerkaas marka waxaan leeyahay dhulba hanti ama harti meeshan goocade weerarkiina waa inaad dee laba jibaartaan ogaataanna buu hoodle nimankii magaraas ahaa reer buu hoodle reer hagar
إذن كنا هالكي قرر اللغد كبلابا قرر اللغد فرمها بضيع دقالكو مركا فرمت اللب بضيع أيو مقران ساي أيو سامي يلاني نمان كي رير بوهو اللي وين قرر اللغد كو دو فريستان قرر اللغد وين ماتا هل كان قوش عدو وين لقنا وين دور جهل لقنا هل كان قرر اللغد وين لقنا كعن لباح وانا يوم كترنا يا رقيسة يا بورمي يا مقران ساي وحنو شهده بربرا ciidan ka inta kalaana oo soo geeyna marka waxa la rabaa in halganka aan wado wadna la rabaa ma fahantay oo idinku daas ka kacsan ninkan anaguna aan magaran saayay ku joogsano meeshan la wareegna gabigeeda dadxooyadan waxaan idin sheegayaa dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa halgankaas waa in ka qayb gashaan qurba joogtu waa in lacagta dirtaa qofkan halganka maanta ka qayb galayni qof fulaya weeyaan oo doqna wax kale oo magaran saa xal kale oo la hayaana ma jirto solution kale oo la hayaana ma jirto meesha laba iyo soddon sano ayaad sugaysa kursigaas cid ku ogolna ma jirto cid wax ku ogolna ma jirto walaa xisbiga cid walaa wadani walaa waxaan cid la ogolayaa ma jirto haddaba reerka tahay cid ku ogolna ma jirto markaas yaan la isku daalinay doorasho iyo xisbiyadan mucaaradka annagu adeer cid ay matalaan garamayno cirana ma naqaano faysal ma naqaano qof kalena ma naqaano jabhadaas annaga oo fureen baa madaxweynahayga ah oo fureen wuxuu yidhaahan baa dhageysanayna qof kale oo أربعة يو حسبي الله فرع يا يو دورش ما عشان دورش كم كم سرت جليش كوميشن جيب موسى قعدت كوا هيستا حكى ودي سرق سرق قعدت كوا هيستا اللهم صل على محمد لما قلت دي سلام منافق بوجوجة ما عشان كده كاهن يهود بوجوجة موسى يهود بوجوجة وروح عن ماشي بوجوجة وح دورش قبر يما ما عشان إني كتر عن مرة sababta aanay meeshan ugu tageen baan idiin sheegay caaw hal sabab baan idiin sheegay niman kari godob badan bay galeen laba iyo soddonka sano dad bay dilayeen dad bay dhibaateynayeen dad bay beerahooda qaadanayeen dumar bay leenayeen marka waxa weeye sababta muuse uu kursiga iyo inay kaahin iyo saleeban munaafiq ay isugu dhajinayaan wax kale maaha waxay isleeyihiin haddii iminka doorasho la qabto oy nimanka mucaaradku ku guulaystaan waa la idka aargoosanaya ilaa waxay sameeyeen ba ogiin waxay sameeyeen bay ogyihiin oo waxay rabaan in aan meeshan doorashana ka dhicin weligeed ragana aanay soo bixin madaxayn lagaaga tagnaada la rabaa waa inama kari dee waa guiltis waa dambiilayaal dagaal weyn muuse waa dambiile dagaal halku ku noolaanaya bal imika haddii imika xilka haddii kursiga lagala wareega halku ku noolaanaya u baxsanayd ma joogi karo wadanka salaaban munaafiq ma joogi karo inaka yuhuud ma joogi karo meesha marka niman kari dee ma joogi karaan dalka salabaanna waa baxsanaya muusena jabuuti iyo meeshaasu baxsanaya way ogiyiin waa ay dembiye badan bay galeen inta dembi ee galeen loo haystay ogiyin in la dilay ogiyin markaas sharciga markaa u qoran waxa weeye nio meeshan haddii aynu ka tagno ama dee raggaas ay ku guulaystaan waa layna dilayaa assassination baa laynagu dilaya waa layna xasuuqaya markaa meeshan aynu joogno weligood joogno kursiga saasay u sii adkaysanayaane maaha macnaha haddii la dayn lahaa maanta way iska dhiibi lahay laakiin waxay ogyihiin inaan la dayn cidda daynaysa muuse ma jirto qof maanta muuse daynaya dee ma jirto ina kaahina lama daynayo salabaan munaafiqna cid daynaysa ma jirto barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynayaa waxaan leeyahay jabhadda weerarada idinku soo maqan caawa ilaa salaada subax feejignaada meeshaas madaxa kor u qaada meel walba iska fiiriya mashquulkan kale iyo waxaan kale howlahan iyo joojiya heegankii naas waa inaad laba jibaartaan meesha haddii laydinku baabiiyo adeer halganku u istaagaya halganku u istaagaya waa garanaysaan qaswatulbader qaswatulbader dagaalkii koowaad ee uu nebigu sallallahu calayhi wasalam galay buu ahaa haddii laga guulaysan lahaa asxaabta beder haddii laga guulaysan lahaa islaamku dee muu sii socdeenba oo laakiin dee ilaahay baa magaranaysaayay dee guusha siiyey oo kuwii gaaladii dee lagu laayay dagaalkaas ceelkii beder lagu furtay in saddex boqol oo magaras qof laga dilay qaniimo badan laga helay lagu cibaadaystay marka waxa weeye nimankiina buurta ku jiraa dad baa indhow tihiin waxa weeye hal meelan hadda ha iskugu ururina kolle ciidanka aad baa u taqaanaan egega badiya hal meelaha wada joogina taatikada badiya farsamooyin badan isticmaala farsamooyin aanay arag isticmaala dharka u bedela gabadhida u bedela
سردونكينا بضيع وحال اسكو دافو سردون سردون كوي وحكو سو سعدو هدا انا دوغي ود ميشا نو كوتشي تبورتن دي مركا دنبي ادو مهبين شوغا لو ميري غيبي غيبي وانا سو روا موس ما قرات وحوان وان لي رايو هبل بالا لا هاد ليا يو اوديبا لا هاد ليا انا وحا دغيسن اذا عدا سويانا ايدين شدن اد السلام يا دازم برنامج كوسو غبغيني والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وي خوغا عصب هلكا كلا سوخو فضلنا مقالك سي شير غري بيج كنا فلوس ودي ادو ما سن والسلام عليكم ورحمه الله تعالى